way kalon leeyin illa itoro ko siyad ka ko kan sahay on meel kano leeyin yar da bay wala si wolin to ka ko ko le on te dowli di somali on te dowli mo ko ko mas ko sanay taw e kwa kuntu lan tre kuntu lan tre mas ko sanay na da ti kan as ko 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 بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا لي مروين دعالدا ادونك ميل ولبا اد جوجتان وحاد انغلا سوتان ورباهينتا كوبهوداي ساوثن ميديا كوبريشن او ان بدن ادين سيسا وررك حقيقدا اه اسلا ماركاسنا كا دغالانتا دولميدا كجيره غوداهان غيغا سوماليا غيسكا افريكا هاتن ور دغدغا ايا ان سو غاراي اسلا ماركاسنا كا ايمانيا دلكا سوماليا او ديليسن qasatan deegaanada Puntland waxa marti inoogu ah studiyaha wareega ee Southern Media Corporation bartamaha qaarada Europe Dr. Abdullah Ibrahim Hassan Amandore oo ah sax madaxa guud ee saxaafadda Koonfurta Soomaaliya Dr. Abdullah waxa tahay saxufi rugcada ah isla markaana u dhun dolala arrimaha siyaasada geeska Afrika haatanna waxa ma arkaysay in soo gaadhaysay marka aad nagu soo booqanaysay studiyaha in war dhilaysan uu ka soo yeeray Soomaaliya gaar ahaan Puntland Puntland maxaa ku cusub adoo ku soo dhawaanaya televisionka Koonfurta Soomaaliya ee Southern Media Corporation Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh al ustaad Aadan adi iyo warbaahinta iyo wariyalka reer Koonfur Galbeed ku jeedan ee ku nool wadanka Switzerland salaamaha sindire tan kale way buu in kullayba in war degdeg oo in sheegad oo haddii warkaasi toog la sheego oo in sheegad in farax galiyana dadka ku jeedan Koonfur Galbeed iyo weheno deerin in sheegad deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Boosaas Okay Dr. Harudhaca warbixinta ina soo gaaraysa waxay sheegaysaa in dad muwaadiniin ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya lagu dilay isla markaana si sharci darro ah loogu xirxiray ma arkayse deegaanada Puntland oo ma arkayse geeska Afrika ee Soomaaliya dadka la dilay waa ay badan yihiin sida la sheegay laakiin dad ayaa la laayahay oo si sharci darro ah lagu xirxiray sida ninka lagu magacaabo Guuro Booro Cusmaan oo muddo 10 sano ku noolaa baa la yiri meherad ganacsina kula aha magaalada Boosaaso Maxamed Madkariin oo isaguna ma arkayse 26ka bishan Mars ee hadda si dhamaanaysa gabaabsiga isaguna lagu xiray iyo Maxamuud Mustafa Cabdullaahi oo isaguna in ka badan 10 sanoad ku noolaa isla markaan dhamaantood ganacsata aha waxa warku ay sheegayaan dottore in dadkaasi jaani cirib meel ay dhigeen aan la ogeyn kadib markii la xiray dad ka sii horeeya jira iyaguna si sharci darro ah lagu xiray taa bedelkeed dad reer Puntland ah ku nool Koonfurta Soomaaliya aan wax loo geysan ganacsiyo kule isla markaana dadku waa dad walaal ah bal arintan maxaa faahfaahin aad ka siin kartaa shacabka Soomaaliyeed ee diidan dhibaatooyinka noocan oo kale in lagu la kaco shacab Soomaaliyeed walaalooda alustad aadan horta markan koreyto way buu ka salaamay marka lamaad in way la aray way buu gabirto ka mahmaahdi haddu kor oo reewin ah eeki kaino geekadi eelin dilfadi arinta sida mahada fadna walaan la jeedo way buu aha reer Koonfur Galbeed sodonkii san aan ka dambayto oo wadanka burburka ku jiray way in qaxayna way buu aha in shaqada deegaanadu kala oo Soomaalida ka noolo ama kala way buu aha East Africa ama kala Europe ali qaxay Soomaalida oo wada qaxaasi saas salaag un naftigaayna way buu walaan in qaxay waxa way marna walniin kooyayle laakiin way buu aha dadka hadiib aad anqaxdo oo aad marto oroodi oo aad ka nagato Soomaali way caadahaad jirtay way buu qofka Soomaaliga in la hadhowaayo oo deegaanka maadaama uu sii deegaan Soomaali East Africa oo dhan way buu dad Soomaali wada leh ama Puntland laba ama Hawiland laba ama Daarudland laba ama Raweenland laba way buu aha deegaanka deegaan Soomaali waaye dad koolal ku roro way buu aha in dibadorod iyo in sheegad in burburki Soomaali iyo cadaalad darug jirtay qofku iyo ku roore laakiin qofka oo shicibka ah oo ganacsado ama kal nolol weydiyo in isku noolad meel kasta waa meel kasta oo Soomaali calan sheekateen ama af Soomaali ku doowo in isku noolad kor waay laakiin way ba aragaan dadku oo Puntland ha ku jeedan iyo ay in dad oo dugaag ah oo dad oo nolol kor oo hayn aragaan
ويرجع سلواتي أفرت السنة أول حق هاي ميل كق هاي أم لواتي تلو سنة بده إيو دتك ترد أيو نماين أو لين أم نولك جوين إيو كبرنت إلا لما بقول قف إلا ست بقول قف ترد سنة ديرايت أرنتون هاد ويبوها والعصب إلا كويبوها أرنتون أرن عصب وعي سديد قف هذا الشيء جالس ويبوها لواتي اللي تم مارس يلا قبضي والهري محكمة مالها صارنا ميل جي إلا يهدي ميل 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 يالك شجعوا ماله ويكلون له إلا يتذوقف سيد قف أجن عصده هاين أو ميلك نولين يلا دماي ولا نسي ولين دول قادو كور ماله أو تدولي دي سوماليا أو كدولي دي كوفر قلبت أو كشعبك كوفر قلبت أنا وي أمسنا وي بوه دتك وي كمشغول أنا وي بوه موشن كجواري إيو موشن خيري إيو موشن هبل أنتي موشن كونو كمش خلص نايتا ويبوا بنتلاند رهر بنتلاند روي كمش خلص ناينا دتك جانا عصتة هاي توها كجيدن كوفر قلبت أو دقي لمرفلا هاي باب أنتيو يا موشن كوال دين أو إرنج موشن كاين أن ويبوا دتكون سليم باب إلهي وربيل آدمي معها دتكون أو بنتلاند كجيدن ورسوا الانجران وربيل آدمي هدي سين أتين وردتك سين لنال لواتي أفر سين لواتي شان سين إل موغي ميلك دالي جيك خان جارين أول فضيحة الدولة البرلمان كيسن والكسيدان ونو ميني قصبي اون بارلمان دارونو والكوسينو هوينو والكوسينو ونون كي كاينو حاوي اي هاو ميلين كدلو والانفع او اولين دول قادة ذكرهم ايه دولو درهير كوفر قلبيت ايو الشعب وينا شعب وينا ديجي اللي مرفلر كوفر قلبيت كلوشا ويبوا وينك باقي ويبوا ارنتون ارن عصب واي ولاغي هور هور دان ديان هادي ارنتون هادي جيك اللي ينكو هور سينينا iye waxa way marnay digil imir loo soo nagaado doono sidii jiir oo waxa way marnay ama teeso oo la sii oo isku dhidhimid oo xaywaan ah ina nagaado doono markii istaado way buuhan way keen sheegay he reer Puntland way buu dadku ku feyla bil aadmi lay way laf ii hilib lay ku suubsinin wadankan niil roogan laakin way buu amaan asii hayn amaan asii hayn nabad gali hayn orayno ka ganacsada hayn seediyalanin ayin abtinin ayin aman gili hayn dadku way buu Puntland isku dhaafay badaro dhan way buu wadanka ina degi hadan way buu safelin nolin war dadku kal oo daaro ka xataa way ka baaqay yihiin reer Puntland oo walaalnyoosha ah in yool doowan hadii kal way buu degmaany ko gudaas way buu reer Puntland way buu ku shilay doona arintu doctor abdullahi ma arkayse sida aad ka dhawaajisay waxa jiray laba sano saddex sano ka hor dawladda federaalka Soomaaliya ama ku meel gaarka ee Soomaaliya ee Sheikh Sharif waqtigi uu joogay isla markaasna dalka uu hoggaaminayay xildhibaano ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa mar sidaan oo kala sida taariikhdu ay marqaatiyeysay in dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu dhibaateeyay deegaanada Puntland sidaasi darteed ilaa 200 oo qofood ayay warbixintu sheegtay markaasii in meeshaasi qaar kood aashita lagu gubay qaar macnihii baangada lagu googoyay qaarna ma arkayse dhagaxaan iyo macnihii lagu dilay bukaasid ama garuun waxa loo yaqaan sidaa darteed haatan mooshin ayaad ka dhawaajisay oo ka jira Muqdisho oo dadku meeshaas ayay ku mashquulsan yihiin marka maxaad is leedahay dawladda federaalka Soomaaliya iyadii aan mashquulsan koonfurta Soomaaliya dawladda ka dhisanna hadee ma arkayse xaalad adag bay ku jirtaa shabaab ayay la dirireysa marka sidee baad is leedahay in ma arkayse arintan ay ku istaagto xad gudubyada loo geysanayo waayo qofka bilaa aadamka ah dhigiisu waa macsuum ayaar maahan ilaahay meel dheer buu gaarsiiyey bilaa aadam oo dhan dhigiisi sidaas darteed maxaad is leedahay arintan in looga hortagi karo ma waxaad is leedahay sida aad ka dhawaajisay reer koonfurku xagga way degan yihiin koonfurtana way degan yihiin dadka kale ee Puntland macnihii hal isku kiciyo ma leedahay mise xal kale jira ustaad horta way buu xal ka wal sahlan waay hadii la sahlado oo jijey la maro waay macna uga argaas way buu ahaa in geerada way dhigayeen Cabdi Takar laan la raw oo baarlamaanka Idris Cabdi Takar xildhibaanka oo xildhibaan ayaa u argaay geerad markii baarlamaanka hirnay way buu meeli oo ku hang oo ha ku jeedan koofur galbeed xildhibaanada meeli oo hanka baheen way buu dalxiis oo hanka baheen Yurub tun email oo dalxiis hanka baheen Cabdi Idris Takar waxa way marnay us inteeganay dadkii oo dhibaateysnay oo biyarada haysatay us waraawiyo oo arayhe war oone reer digil iyo mirflanta ku baahan dadkii shan oo min inta baahan ka dhimada hayana yoon dalxiisa aan baheena warse wal injiran macna taas way la jeeday way buu hadii dadkii oo xil dhibaanadii iyo dadkii madaxdaha ay hadii oo iyo fasaxyadu iyo walaawun la sheego iyo walaawun mooshinku iyo ka mashquulsan hadii oo dhaafan
oo eraan walba inuu way bu awaran u hayto inuu dagaalan u hayo inuu dad kale meel roogan inuu dad kale oo ka baabi yahay hadii iyo marka way bu aha walaayo ka mashquuleen oo dalxiiskun iyo walaan oo khiyaalig iyo ka mashquuleen hadii aan ku nagadaan oo limidoob oo niskooyo way bu way aaminsanaa waxa way marne intii walu ku qabado loo ku qabado karo oo waxa way marne hadii oo limidoob oo meelo la iskood jeeso in dadkun oo bahalada oo sahiyuniyinta ah oo umadaani la laati afarsad dhamaayo way buu hadii la erwar way buu geey kamidowna digil imirifna lankayna mal taabada kor hadii oo erhan way buu waxa way marne dadkaasi way buu wal in oo farta lagu gili karo laakin way buu sida sima ah way buu digil imiriflo walaaga la soo biifada ustaad aniin i warsateen yoon weydi isignisin weydiyaan dadku la baabiyay seelo weele dadki dhamaadeen wal baabiyay seelo weele daawadayaal waxaad si toosa inoogala socotaan studia southern media cooperation ee qaaradda yurub studia wareega waxaana marti inoogu ah doctor cabdullaahi ibraahim amandhoore oo ka warraba xaaladaha kulul doctore dadkan hadda la qabtay warbixinta halkan inoogu qoran waxay sheegaysaa in lagu shaabadeeyey oo loogu marmarsiyooday inay ka tirsanaayeen shabaab ama xarakada shabaab ee ka dagaalanta guud ahaan geyga soomaaliya shabaab soomaaliya oo dhan ayay ka jirtaa qof aanu ku jirin macnaha ururka shabaab ma jiro sidaasi darteed sababta keenaysa hadda ka horna waxaanu arkaynay dad ka soo jeeda koonfurta soomaaliya in shabaabnimo inta lagu qabtay ma arkaysa deegaanada puntland lalahaa waa la wada tooganaya oo dhallinyaro oo caruur ah qaar waxaa la sheegay casayayaal inay ahaayeen oo barnaamada laga soo qabtay fanaanada loo geliyey oo lagu sheegay marka maxaa reer koonfurka keliya shabaab loogu shaabadeeyaa ma waana ninka la yidhaahdo fu-aad shangale oo puntland ka soo jeeda shabaab uusan ahayn axmed godane oo ka soo jeeday ma arkaysa la dilay haatan hargeysa ka soo jeedin ama somalilan ma arkaysa timac jilic oo ka soo jeeday galguduud muqdisho oo cali dheere ama ceelbuur cali dheere ka soo jeeda ragga ugu waaweyn ee shabaab ka soo jeeda waxa ay macnihii soomaali oo dhan ayay ka mid yihiin maxaa dadkan koonfurta ka soo jeeda keliya loogu shaabadayaa shabaabnimo kadibna markaasi loogu tuntaa iyagu bal su-aashaasi iyada ah maxaad ka dhihi lahayd shacabka soomaaliyeed aad uga sheegi lahayd ilaan runtaa ku dawayse eh wallaahi ustaado horta way buu aha way kiin sheegay way buu aha arrinta dhiniga oo haddaad oo weydiidi horta arrinta ma jirto arrinta dadku oo ganacsatada ee oo dhallinyarada oo ku ganacsadaayaan dubay puntland dubay somalilan dubay koonfur muqdisho bay dhaw ku ganacsadaayeen la kulmi aan si toosi aan la kulmi way in sheegeen way buuha ganacsi iyo waxa way marne intiisa xooki layay waddanka oo insha soomaaliya gaar ahaan puntland intii xooki layay marka way buuha hadda arrintii oo ada sheegasiiba walaa ku gudubahi arrinta way buuha arrintii oo dhaqaalaha la niiska kooy oo ah reer puntland ganacsatadiyo wala aan dareero waay markii wala aan dareero waay way buuha ganacsigii oo reer koonfur galbeed yakor hankahi waddankan oo waxa way marna ganacsi iyo yoo qabsadeen marka so-oo marka liin curyaamiyey marka xoolayoo leeyin hantadiyoo leeyin ganacsigiyoo leeyin liin cobsi geliyo oo ganacsatada puntland saliin dhiirigeliyay dartiye yaa waxa way marne marmarsii liin kuweel dhide wala aad sheegti maahine wala meeliyaalame marka way buu aha see waxa way marne ganacsi iyo kobaci dartiya liin la dagaalay oo waxa way marmarsii liin ku dhigdeetan aada sheegti laakiin dadkii wax ka qaban lahaa waa dadka waa matalaya dowladda soomaaliya ee ku jira muqdisho haatan iyagiiyaa waxay ku mashquulsan yihiin sida aad sheegtay mooshin in la rido jawaari jawaari dadka doonaya inay ridaanna sida aad ka warqabto waa dad ma arkaysa dhibaataynaya dadkan hadda dhibka lagu haayo dattoore maxaa ku xal ah maxaa ururoo dhisan ma waxaad ugu baaqaysaa shacabka koonfurta ka soo jeeda in xildhibaanadan intay iska iloobaan iyagu ay isku tashadaan ciidan ahaan dhaqaale ahaan military ahaan si haddii deegaano kale wax loogu yeelo iyagu ay dowlad gooniya u noqdaan ay u arsadaan uulay gurnay noogne tarash abwaanadayna dadku un qayliyaana noogeen haddana way buuha qayliyaan leh way buuha hoosnaawtay haan mukudawi hiraawti lay tara sheegay leh mukudawi hiraan kastay laakiin way buu aha hoobii markii usu daarood la dagaal oo usu fadaaw in us walsuubiid digil mirvlitir badan usu garabsade kiimbaahaniya lay daarood markii usu walfadaaw sidii doorashadii maxamed cabdullaahi farmaajo oo kale markii daarood walfadaaw shareediisa walmasuubi kor oo hoobii usku horseeda fadaaw reewina usin siin baahaniya lay
percussionists marka dadtir badan oo xoog badan waayo marka hadii oo niiska jibiina hubii dar walba min hagaago marka uuti aan sheegay waa uutu haddu way buuha war way buuha markasta way buuhaano rizaaq la jiraan hanoonu rashiida la jiraan le arinti inta ata inta kalena marrootiya ha walu masin hagaagayo warnimay oo way buuha waxaan way marne lankuun khayr al arawn kasaasan lankuun le araw farmaajil arawn kasaasan jawari lanko walaalkin ee way ama doraneega dollarka hayso la eri warnimay way buu inta isin midowtan walaalnaga tan tamooshin kan meel isku dhigtan dad king oo dhibaateysan oo baabaasan in isin gargaartan iyo dadka ka baabaasan ka dandareysan gobolada kale ee Soomaaliya ama Puntland ama Somaliland in lagu war hayo ille way buu ille in yaa in godanaadan lay way baarlamaanka ille waxa way ursi roogtana in yaa bar godanaato oo ah illiin way buu xamar leh in godanaane gobole kale waxa way dadka digil iyo mariflaha roogan oo la kara faadiyo ama dhibaatada linka jeesidaan in is ogaatan way ka hawntur meed ku kaha dottore dadkan waxa lagu qiyaasaa inay yihiin 8 milyan 7 milyan ilaa 8 milyan oo Soomaali ah dadka koonfurta ka soo jeeda sida aad ka warqabtidna boqolkiiba konton ama boqolkiiba koob iyo konton ayay tira ahaan ay ka galaan dadka Soomaaliyeed ma is leedahay hadii dadka kan sida aad hadda ka dhawaajisay ay gacmaha isqabsadaan oo isku tashadaan meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda dadkan ay far iyo faraanti noqdaan hooyo aabe ay noqdaan Soomaaliya inay sharaf ugu noolaan karaan waxna ay ka noqon karaan ayna hoggaamin karaan deegaanadoodana qofna aan u iman karin arintaas iyada sawirkaasi ma ku soo baxaya Dr. Cabdullaahi Ibraahin Amandore adigoo taariikh reebaya dunidu waa maalmo koobane isla markaana u sheegaya shacabka koonfurta ka soo jeeda waxa ay yihiin iyo waxa ay geli karaan hadii ay midnimo la yimaadaan wallahi su'aali ii dheereyt laakiin jawaabta kan gaabiye jawaabta ka gaabanta wad shacabka in ka tir badan tir ahaan oo sida reewanka ee Itoobiya iyo dadka Oromo way geekan markii oo isqabsadeen galanta isqabsadeen taariikhdu waa markii in ka horeeyti oo lan Oromo ee liin dhiib reesal wasaaraha Itoobiya sidkum oo sana ya jirti Itoobiya the first time Oromo markii isqabsatay reesal wasaaraha Itoobiya way ku wareeyeen lan Oromo ee jawaabtu way nagadaas ee marka digil mirifla tiradiis walba mataraaso hadii uu isqabsan hadii uu isqabsadoon way nagadaayanaha markan ka dambayto dad oo ku tali wadanka Soomaaliya dottore su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo jawaari markii lagu kacay ee sida sharci darrada loogu kacay waxa baraha bulshada iyo websaydyada inta badan la wareegay ee ma arkaysay qolada ka soo horjeeda jawaari oo isbiirsaday waxana loogu yeeraayay eelay maxay ka tahay dalka Soomaaliya arrimahaas iyo magac xumooyinkaasi ku daba yaala ilaa iyo 1960 markii Soomaaliya xurnimada ay qaadatay wax lagu sheegay laakiin xor dhaba aysan gaarin marka gudaha loo eego sida dhaqanka iyo cunsuriyadu ay tahay dottore Cabdullaahi macnihi horta magacee la idinku hagaaga dadka koonfurta ma eelay baa loogu yeeraa ma raxweyn baa loogu yeeraa ma digli mirifle loogu yeeraa macnihi marka la doonayo dadkan in la kala jabiyo waxaa loogu yeeraa digli mirifle marka la rabo in ma arkaysay laga adkaado eelay marka magacee weeye dastuurka maxaa kuugu qoran oo sida dadka kale hal halka magacee u qaataan maxaa adiga macni laga qoraa wallahi lan dabaal ee of oo anfadaana oo cunsuri ee anfadaana dooga in usu dheega hadii usu anfadaana kasay lan dooga in usu dheega hadii usu anfadaana oo hadii aad arto way buu aha geeda aha usu kiin dheegana aad arto way buu aha jida aha oo san dheegana ira aha oo san dheegana way buu walaal isfadaa ugu soo dheego yaa wal fayl leen khuwele oo eh unu magaagayno digili miriflu kana kuna ama ka farax unu magaagayno reewu kana ama an kana toy unu magaagayno eelayo kana ama an kuna toy inta aan baahas marka sadiidiba ana ugu dambeyntii su'aasha ugu dambeysa dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo maalin walba ama sanad walba ama bil walba ka taagan dalka Soomaaliya ee dadkan koonfurta ee nabada jecel lagu hayo samatabaxeedi waad sheegtay waxa tiri waa in la isku duubnaadaa xildhibaanadu waa in iyaguna ay dadkoodu fiiriyaan macnihii godadka iyo meelaha luuqluuqyada lagu cunayo balka waran haddii maantay dad koonfur ka soo jeeda Puntland
كونفرت الصومالية سيدا هادا دادك كونفرات لوغو قلا يلوغو قلو محاد إسلاد هاي طلابادي أي قادل هايين دادك ولا لها بنتلاند والله وابكين كبلا ويك أريهين إلا إيشو لدلو منو هرايان تاساكين قبل قبيه آدياد دا وضيال كاسي وحا وها الدكتور عبد الله إبراهيم حسن أماندوري أو أه مدح قود صحافة كونفرت الصومالية إسلامر كاسنا warbaahinta Southern Media Corporation ay kula kulantay gudaha qaarada Yurub studiyaha wareega Dr. Abdullahi waxa uu ka hadlay Dr. Abdullahi arin degdeg ah oo dhiilaysan taas oo ma arkaysay ka soo yeedhay gudaha dalka Soomaaliya qasatan deegaanada Puntland dad walaalo Soomaaliyeed oo koonfurta ka soo jeeda ayaa si sharci darro ah loogu xiray sida wararku ay sheegayaan qaar ayaa ma arkaysay lagu laayay qaarna ilaa iyo haatan jaan iyo cirib meesha ay dhigeen lama garanayo si taasi looga hortago shacabka Soomaaliyeed uu ogaado xad gudubyada dadka dulmanayaasha ah iyo dadka wax dulminaya loo kala saaro ayuu warbixin ka siinayay Southern Media Corporation oo u taagan dadka Soomaaliyeed danahooda dan diineed iyo ma arkayse dalkooda Dr. aad ayaad u mahadsan tahay wareysiga aad nasiisay hadaanu nahay Southern Media Corporation adeeg mudan insha Allah istaag magan I'm